موضوع انتي سبلاً جوابها لقى ما ركت يحب كلام مع ملابه وح وحكا قراي ده أنا سامعلي جوجين قد كون حق في عن كين مركين لوجود درو ما ركت ملف كي يتحرع عيادة مهم متهوى أنا وجمع العلنا يا سيدوك لين أي عيادو إسفن قرايين أو وقت إجليين أو حوا تلعب عاد مهم واحد وحن ربع إن أنا هالسؤال كلي كدقو موضوع عاد هو بحدوين هاي هنانك dib markii loo qiimeynayo habka loo maamulay ka jawaabtii COVID-19 oo ahaa mushkil aad weyn laakiin marka fiirisid research methodology la isticmaalay oo ah key interviews kaliya gaar ahaan sample size kuna aad u yar yahay 18 qof waxay ka dhigaysaa xogtaasi xog wal u baahan in dib loo digest gareeyo oo dib loo maareeyo loo fiiriyo madama sample size kun aad u kooban yahay waxa aad kaan doonta waxay dhahayaan research-ka reliability-ga iyo validity-ga research-ka waa dareemi karaa resources-ka iyo muhiim imaaragtay culayska jiray laakiin mushkiladda haddii aanan si qoto dheer oo aan maanta data collection-ka aan aad loo badinin wuxuu keenayaa inuu naga noqdo risk desktop research-kii oo ay dadka ajnabiga ay weli sameyn jireen sida daraadeed waxaan aad u codsanayaa bilow aad u fiican waaye daraasadan in maaragtay la kordhiyo oo grassroot levelna la gaarsiiyo dayntada fara badanna la aruuriyo si loo ogaado habka loo maamulay iyo saameyntiisa si guud u mahadsantihiin.